بسم الله الرحمن الرحيم داود يال كلنتي وناكسن هالكان وابوغان وكلنا هاي يوتيوب كي عصري تي في قدوبادات مقال كان كداوان دونتان نوحا كاميدا رئيس الوزارة الروبلة وشيق جوجين كسمي فهد ياسين مدحوين محمد عبد الله فرماجو وديدي شيق جوجين تلو سمي تليها النساء ميدوغا مشرحين تاوور كسو ساري قوان كرئيس الوزارة الروبلة كنا فرحي شيق جوجين تلو سمي فهد ياسين مدحويني هور إهير شبيلة محمد عبد الواري او صوب بندقي داتكالي او كوبحي قعانت النساء اسلام رهان تانا وديدي فهد ياسين sidoo kale daawad iyo muqaal kan waxaad ku daawan doontaan beeshar reer oo xasan ee uu ka dhashay fahad yasiin oo shaacisay in gabar laga afduubtay loona dilay kiiska ikraan tahliil darteed qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawad iyo muqaal kan ku daawan doontaan soo dhawaada hadii aad ku cusub tahay channelkan ugu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararkan halkan soo gelino sidoo kale gambareelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka degdeg ee halkan aanu soo gelino waana mahadsantihiin aanu ku bilownay rais wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa shaqo joojin xalayto ku sameeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed fahad yasiin rais wasaaraha roble ayaa si ku meel gaar ah xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed sareeyo guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha nisa intii u dhaxeysay 2013kii ilaa 2014kii xilligii madaxweyne xasan sheekh rais wasaare roble ayaa ku amray fahad yasiin in xilka uu ku wareejiyo bashiir goobe roble ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo joojinta fahad yasiin u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlayo xaqa nolosha taasi oo loo fasiran karo inuu ku eedeynayo dilka ikraan tahliil faarax waxa uu sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka ee ka hadlayo in ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda waxana uu sheegay in fahad uu ku milmay siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka roble ayaa dhanka kale xusay warqaddii uu fahad soo saaray habeenkii isniinta ee uu ku madax adeegay amarkii roble in uu ahaa warbixin buuxdo inuu u soo gudbiyo kiiska ikraan tahliil muddo 48 saacadood gudahood warqaddaasi ayuu fahad kaga dalbaday roble in la fariisiiyo golaha amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrinta ikraan taasi oo dad badan ay ku micneeyeen amar diido fahad uu ugu sheegay ra-iisul wasaare roble warbixinta in uusan siin doonin golaha amniga qaranka ayaa waxaa ku jira madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare roble taliyaasha ciidamada wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba madax goboleedyada muddada 48 saaca ee uu roble u qabtay fahad yasiin inuu ku keeno warbixinta kiiska ikraan tahliil ayaa waxay ku ekeyd qiyaastii 7 fiidnimo ee xilliga muqdisho dadka falanqeeyo siyaasadda iyo amniga ayaa si kastaba rumaysanaa in roble aysan ahayn in uu xilligaasi sugo maadaama warqaddii uu fahad u diray roble ay ku micneeyeen mid uu si toosa ugula baratamay awoodaha ra-iisul wasaaraha dhanka kale ra-iisul wasaare roble ayaa faray xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sido cabdulaahi buule kamaay in uu baaris rasmi ah ku sameeyo kiiska ikraan tahliil faarax dhanka kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kasoo horjoostay shaqo joojinta uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya ku sameeyey agaasimaha nisa fahad yasiin xaaji daahir qoraal ka soo baxay saaka madaxtooyada soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo markii uu arkay warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka maxamed xuseen roble ee ku saabsan shaqo joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda soomaaliya iyo magacaabista taliyaha kumeelgaarka ah markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka oo qeexayo in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo hagayo awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaha ciidamada qalabka sido taasi oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maamulka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka
ay u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khatarta argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo ilaalinayo mas'uuliyadda ka saaran joojinta talaabo kasta oo dhirigelin u noqon karto kooxaha argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga waxa uu soo saaray qodobada soo socdo koow go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble in uu yahay mid baal marsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka laba waxaa la farayaa taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka mudan ee fahad yaasiin xaaji daahir in uu sii wado hoggaaminta hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay saddex hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay marka la mudeeyo kulanka ugu horeeyo ee golaha amniga qaranka afar ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka haddaba afartaasi qodob ee daawadayaal ka soo baxay xafiiska villa soomaaliya ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa mar kale waxa ummadda soomaaliyeed ay u caddaynaysaa in khilaaf uu ka dhex jiro ra'iisul wasaare rooble iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba lama ogo halka ay ku dambayn doonto siyaasaddan ila meereysa ah ee u dhexayso fahad yaasiin rooble iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo oo fahad yaasiin iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay isla safan yihiin oo isku dhinacay yihiin halka rooble iyo midowda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale dadka ka soo horjooda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajona ay isku dhinac yihiin arrintan xilka qaadista fahad yaasiin iyo weliba sidoo kale amarka ka soo baxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana ku soo aadaysaa xilli su'aalo la iska weydiinayo yaa dilay ikraam tahliil oo ka shaqaynaysay hay'adda nabadsugidda ee NISA iyada oo dhanka NISA-na ay u muuqato in ay meermeerinayso dilkii iyo xaqdarradii lagu dilay ikraam tahliil lama ogo waxa ay noqon doonto siyaasadda Soomaaliyeed iyo arrintan inay saameyn ku yeelan doonto doorashooyinka Soomaaliya xilli doorashooyinka aqalka sare maamul goboleedyada qaar weli aysan soo afjarin iyada oo dhanka Hirshabeellena doorashada aqalka sare weli aan la qabanin wixii ku soo kordho murankan ka dhashay dilka ikraam tahliil daawadayaal warbixinada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankooda boogaadiyay go'aanka uu ra'iisul wasaare rooble shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay'adda nabadsugidda qaranka fahad yaasiin xaaji daahir qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska ikraam tahliil oo la afduubtay lana dilay warqadda ka soo baxday midowda musharaxiinta ayaa taageero looga dalbaday ra'iisul wasaare rooble shacabka golaha wadatashiga qaranka beesha caalamka iyo dhinacyada taageero soomaaliya golaha midowda musharaxiinta oo jawaab ka bixiyey go'aanka ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ayaa waxa uu caadaystay in uu saaxiibkiis kala weyn yahay xuquuqda muwaadinka dastuurka dalka iyo danta qaranka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa waxa uu ka hadlay kiiska ikraam tahliil oo lagu waayay gacanta hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA waare ayaa sheegay intan iyo markii kooxda nabad iyo nolol ay la wareegtay taliska Soomaaliya la waayay dad badan oo u shaqeeyay oo ay ugu dambeysay ikraam tahliil taasi oo kiiskeeda la ogaaday muuqaallo ay duubtay kamerooyinka qarsoon ee CCTV-da madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si dhaba loo fiiriyo dhacdooyinka joogtada ah ee ka dhaca Soomaaliya gaar ahaan dad badan oo maqan ama la dilay oo dhinacyo kale dusha laga saaray waxa uu sheegay in cabsida ugu weyn ee Soomaaliya ka jirto islamarkaana uu sida weyn uga cabsanayo ay tahay in qofkii lala baxo aan dib dambe loo arag taasi oo uu ku sheegay inay halis ku tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waare ayaa dalbaday in cadaaladda loo sinaado islamarkaana la helo isla xisaabtan dhab ah meesha laga saaro cabsida weyn ee soo wajahday ummadda Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli hay'adda NISA ay sheegtay jimcihii in ikraam tahliil ay dishay kooxda Al-Shabaab inkastoo ay kooxdanna iska diiday eeda loo soo jeediyey
qaybihii dambe ee warkeena ayaan soo gaarnay daawadayaal ila wareedil ugu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu wajahayo culaysyo uga imanayo qabiilada iyo villa Soomaaliya xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in saraakiil ka socoto madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne Guudlaawe ku cadaadinayaan in uu liiska musharaxiinta aqalka sare ku daro xubno ay wadato oo qaarkood la tartami doono senator Muuse Suudiye Laxow taasi oo uu ogolaaday si kastaba Guudlaawe ayaa dhinaca kale waxa saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo ka mid ah beelaha Shabeellaha dhexe ay ku cadaadinayaan in uu xiro kuraasta qaar dadka ka agdhow madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa noo xaqiijiyay in Cali Guudlaawe uu isku dayayo in uu qanciyo labada dhinacba balse uu saaran yahay culays badan oo aan la ogeyn sida uu ku xalin doono xubna ka mid ah saraakiisha hoggaamiyasha ciidamada militariga Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellaha dhexe ayaana waxay sheegeen in Jowhar aan nabad lagu joogi doonin haddii aan dib loo dooranin senator Muuse Suudiye Laxow saraakiisha hanjabaadda jeedinayo ayaa ka tirsan kuwii hoggaaminayay ciidankii ku sugnaa waqooyiga Muqdisho ee badbaado qaran iyaga oo muddo saldhig ka dhigtay guriga senatorka intii ay socdeen qalalaasihii ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii uu ku fashilmay farmaajo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmo ka hor Jowhar waxa uu ka sheegay in qof kasta oo shuruudaha soo buuxiyo uu soo bixi doono liiska aqalka sare taasi oo shaki gelisay musharaxiinta qaar oo aaminsan in baarlamaanka Hirshabeelle ay ku xiran yihiin madaxweyne farmaajo oo ay dhici karto in dadka uu wato ay soo doortaan Guudlaawe waa madaxweyne goboleedka keliya ee aan soo gudbinin liiska musharaxiinta isaga oo ay hareeyeen cabsida uu ka qabo villa Soomaaliya iyo beelaha awoodda leh ee gobolka taasi oo muujinayso heerka hoggaan xumadiisa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka wixii warar ah ee ku soo kordho siyaasadda Soomaaliya iyo waliba sidoo kale arrinta la xiriirta xilka qaadista Fahad Yasiin iyo amarka ka soo baxay farmaajo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan